sida aad u jeedaan waxaan noqtimid safiirka usaakeen oo keenay laba diyaaradood oo wada daawadii ugu muhiimsanayd oo emergensada markay dhacday waxay kulay ku tala jiraan inay dhaawac badan noo qaadaan oo hadda diyaar ku ah banaanka mar dhow la saari doono haddii alla idmo. Waxaan dowladda Mareykanka ka codsannay inay khubaradaas noo keenaan oo la baaro waxaan waxa ay ahaayeen si loo ogaado waxaan waxa ay yihiin sababtoo ah annagu waa wax ka fog awooddeenna waa wax ka fog aqoonteenna waa wax ka fog tabarteenna. I'm happy to announce that we've issued a declaration of disaster that authorizes the United States International Agency for Development, Emily is here with me, to provide an immediate provision of $100,000 for medical provisions and medical teams to help out with the victims that were hurt in the attack.